community police tababarka loogu soo xiraayo waxaan isleenahay waa fursadaha soo maro fursadaha ugu qaalisan ayaan aaminsanahay inay tahay maxaa yeelay bulshadu iyo booliisku hadday wada shaqeeyaan wax badan ayaa iska bedelaya dalkan mar walbana booliisku saan la soconnaba dadka waa uga dhow yahay intooda kale bulshada maxaa yeelay xaaladahooda gaarka ah ayuu ka warqabaa caruurta yareerka ah ee meelaha maaragtay ama lagu dayaco ayuu soo xanaaneeyaa amnigooda ayuu ka warqabaa duruufahooda iyo dhibaatadoodu ka warqabaa marka booliiska waxaan leeyahay ha noolaada booliisku booliisku waa indhaha ummadda waaye sidaa darteed mar kastaba waxaan sheegaa heestan la yidhaahdo bulsho ay la shaqeeyay booliisku inay tahay hees qiimo badan dadkuna taabanayso sidaa darteed waxaan leeyahay wada shaqayntu sidoodaba soomaalidu waxay tidhaahdaa far keligeed fool ma dhaqdo gacan keligeed ma sacbiso waxaasoo idil waxay ku tusaysaa wada shaqayntu inay qiimo leedahay xadiidkeenii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici markaasuu gacmaha isgeliyaa la yidhi marka farta keligeed waad jebi kartaa laakiin gacmo markay seestaan lama jebi karo marka waxaan leeyahay booliisku mar kastaba shacabka inuu kasbadaasigaa laga rabaa shacabkuna booliiskooda inay u dhowaadaan aa la rabaa ay la shaqeeyaan meeshaasi wada shaqayntaasi ayaan amnigaynu ayuu ku hoos jiraa amnigu marka halkaasuu ka dhalanayaa haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii door way ka qaateen isbeddelka iyo istiqraarka amniga ah ee magaalada ka jiro taasna waxay ku tusaysaa in war waqti kastaba ay u soo taageen una soo jeedaan har iyo habeen waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin guud ahaan way ku mahadsan yihiin marka sidaa darteed ma raba inaan hadalka ku dheeraado waa inkaaga mahad celinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhowaanayo bulshada waxaan leeyahay halkaa kasii socdo cid kastoo gacan ka geysataana way maasan tahay sida loogu mahad celiyay guddoomiyaasha degmooyinkuna waa mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community booliiskaasi wada shaqaynta guddigaasi halkaasi laga curinaayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo booliiskuba inay wada shaqeeyaan sidaas ayaan ku gaari karnaa waxa aan raadinayno oo amni ah oo dhan kasta ah amnigu keliya ma aha midka cadowga ah qoriga sita keliya ma aha amnigu waxaa qayb ka ah amni darrada qayb weyn ka qaato oo amni darrada bees u ah waa xawaaya mukhaadaraadka marka mukhaadaraadkana aan la wada dagaalanno kooxaha burcadda aan la dagaalanno khawaarijtuna sideeda bay walba laysu sheegi mayno saacad walbaanu soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii ilaa yidhaahdo waa mahadsantiin mar labaad mar saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.